الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بإذن الله تعالى وهبين كيني أفراد أين كقبان إني مساجد كينان جامع النسودين إحافظ الضامي ندودي محاضرات كاهيد مخاو حالي نغتشو رعاوة عيدا كي دبدمسكة وينوغ فايدين دون إن شاء الله تعالى sida marka dabku waxa weeyaan guryo gubtoogo badbaadin karo ama loo debin karo. Waxa insha allahu tacaala waxaa ku soo dhaweyn doonaa ciidanka dabdamiska oo inagaga joogo marka waxa weeyaan xaaji cabdifataax maxamuud xaashi falyatafadal mashkuuran. bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. alxamdulilah rabbilcaalamiin. horta caawa waa xaflad iga qaalisan xafladaha kale waayo caawa waxaan marti ku ahay masaajidkaygii anilaa intaan soo garaasaybi ku tukan jiray sheekh maxamed aad buu wanaagsanyey. waxaa kaloon caawa aada ugu sii mahadnaqayaa oo igna sii farxada in baahida ama tilmaamahan caawa qabayo ay xaafadaydii oo ol horeba xaafadaha kale iga qaalisanaa runtii aan gaadhsiinayo meel wax laga yidhaana waxugu wanaagsan masaajidka, waayo qofka masaajidka yimaadaa uu weeleeya wacdigaa uu qaadanayo uu qaataa. marka waxaan caawa aad iyo aad ugula dardaarmayaa qodobadan hoos ku qoran, inkastoo aanan soo koobi karin kahortaga iyo dhibaatada uu dabku keensado in la weeleeyo qof walibana kharash badanna kolay dhoqo maayo, wax yarba noqon doontaa inuu qof walba qaato. marka koowaad, hortii haddaanu nahay ciidanka dabdamiska qaranka 24 saac waxaan u taaganay inaan dadkayga wax u qabanno, laakiinse dadkaygu waxa wax nagu soo gaadhsiinaya waa lambar. lambarkaasi inta badan dadka uu ka khaldamaa. waxaan jeclaan lahaa caawa in lambarka aan u saxo intaanan wax kale ku bilaabin 290. haddaad u baahato ciidanka dabdamiska qaranka waxaad ka soo qaraacaysaa 290. badanaa dadku waxay ku khaldaan 3-9 annaga ma aha. waxaad arkaysaa guri gubtay oo markaad u timaado dadkii oo kule waad naga raagto waad naga qaban weyday, maxaad naga soo qaraacaysay 3-9? lambarkiiba may soo qaraacin. 24 saac xubnaha isku bedbedelo dul fadhiya, markuu sidaa ugu soo dhaco isla markaba ciidankii heeganaa gaadhiga ku booda. marka lambarkan 990 ayaan tilmaami lahaa in la weelaysto. alxamdulilah rabbilcaalamiin. marka dhiiladu nagu soo dhacdo ee noo timaado ee aanu soo baxno, caqabadaha badanaa naga soo horbaxa. caqabadaha waxa ka kooba gurmidkii gaadiidkan waddada bannayn, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dadku iminka aad noogu feejigay inay noo banneeyaan, haddana waxaan kula talin lahaa in waddada loo banneeyo markuu howlgalku jiro. waxaa kaloo dhib kale iyaduna jirtaa in gurigii aad daqiiqada ku demi lahayd ciidankii u tababarnaa iyo wixii hore ay demi lahaayeen in dad ku soo buuqa waxba laga qaban karo waayo, hoonkay soo eegtaan markay soo yimaadaan markaba wax laga qaban waayo waa dadweynaha. waxaan kula talin lahaa iyagoo ay dadku marka horeba aanay u iman inay dadka dhibaateeyaan, ay dadku u yimaadeen guriga gubanaysa ay u baktiin lahaayeen ama ay wax uga qaban lahaayeen, in markaan meesha imanno loo banneeyo, waayo waxay yaraanaysaa taymkan wax ku badbaadin lahayn ama taymkii khibradda ciidankaa ku tababaray wax ku badbaadin lahaayeen. tashiidka waan ka wada warqabnaa adigoo 990 ilaa maanta la qaraacayay, taymkii u dambeeyey iyadoo gurigu saacad gubanayay laga yaabo 10 minute u dambeeyey 990 qof helo ku soo qaraaco ayaa wax shiid lagaa loo arimanaya, maxaad nagu soo gaadhi weyday ma aha dabku masiibadiisu awl hore dee guryo yarba ku koobnaa. aad dadka ugama dhaadhacsanayn qof ay ku timaado mooyaane oo qof hanti u lahaa dacaa wuxuu kaga seexdaan ahayn, shaarku xidhay, iswaalku xidhay, wuxuu ku bedelaan ahayn, kabuu xidhay, wuxuu ku bedelaan ahayn, way masiibo ku habsatay ayuunbaa garan karaa. sidoo kale maanta masiibo aada weyn ayaa harkiisa ku habsatay oo suuqi u ahayna dabka khasaarihiisa iyo ballaadhkiisa maanta cid wal oo hargeysa ama reer Soomaaliland ka mida way garanaysaa, waa niilala wada ogsoonta. awl hore anagunbaa arki jirnay qofku dhib ku dhaco, laakiin maanta waa dhib cid walba gaadhay, kaana khasaarihiisa dadku way fahmayaan. markaasi aan anagu ciidanka ahaan aan u baktiino waxaan kaa codsanaynaa walaal
ama hooyooyinaad gaadhsiisaan dadweynaha si aan meeshan loogu buuqin loo shiidin qaylan loogu keenin cidhiidhi lagu keenin si ay badbaadadaas ay aada ugu dhacdo waxaan kaloo aan aada uga dardaarmayaa caawa kelmadahaygana halka ku qoran oo ka mid a waxaa jirta in guryah baahi badan baa jirta baahidaa badan ee jirta suuqaa la tagaa qofku uu shaqo tagaa hooyadu caruurta waxu doontaa aabbuu caruurta waxu doonaa waxaan ka codsanaynaa caruurta guryaha lagu xidhayo inaan lagu xidhin way dhacdaa oo koo maaho labo maaho saddex maaha guri caruur lagu xidhay iyagii dabis qabasiiyey caruurta ku nafwaayeen diintuna da way ogta qofka in badanaa waxaa kulankeen halka ku yaala badbaadada diinta iyo dadka dee badbaadadii ka mid noqonaysaa qof qeyr mas-uulu noqonaya qof gurigiisi intuu ku xidhay uga tegay dab gurigiio dabaysan ayaa caruurtii lagu xidhay laga tegay waxaa ka sii daran aabbihii iyo hooyadii iyo waayeelkii la xanaaneynayay iyagana gurigii lagu xidhayo oo laga tegayo dab walibana uu yaallaa dabku siduu u dhashaa waa in yaroo impossibala waa si fudud shayga bilaaadanka ama qofka bilaaadanku siduu u nooliyay buu dabku u nooliyay saddexda shay aad ku nooshay ee lama huraanka ee haddii mid lagaa qabto maanta aad ku nafwaayeyso ayuu dabkuna ku nooliyay saddexdaa shay wax weeyaan waa hawada iyo raashinka iyo dabka awl hore dadkeenii horaaba dee aad moodaa odayaasheenii hore inay garanayeeno dabka noolays bay odhan jiray dabku waa nolol hadday leer noqoto haddii kii cuntada lagu korsanayay noqoto haddii diirsimaad noqoto dab la-aan cida kama maarmi karto hawo la-aanna cida kama maarmi karto raashin la-aanna cida kama maarmi karto dabkuna saddexdaa shay aad ku nooshay ayaan laga maarmaan u ah isaguna waa noole saddexda shay aad ku nooshay ayuu isaguna ku noolyay marka saddexdaa dabka baktiinayno saddexdaasu baa mid laga xidhaa ama hawadaa laga xidhaa ama raashinkaa laga xidhaa ama dabkaa la baktiiyaa iminka guriga gubtay alaabta taalla waa u raashin dabka dhacay waa dabkii aan isticmaalaynay ee amaynu isticmaalaynay karsimo ama ay leer u isticmaalaynay ama baahi kaleanu isticmaalaynay inaan ku ifisanaanu isticmaalaynay ayuuban si khaldan u isticmaalnay oo dabkii laga maarmaanka ahaa ee gurigaaga maanta laga maarmaanka ah unbaa sifo khaldan aad ku isticmaashay ama fiishtu ha yaraato ama xadhig guriga kuusoo gelaya ha yaraado ama dab ha yaalo ama sigaar cabo leetar gurigaaga kaga tag inta u badan caruurta yaryari dab ma qaado waayo markay yaryihiin ba inuu waxaanu dabyay aan kala xisaabtanna laakiin kalama xisaabtanno leetarku inuu dabyay leetar bay qaadayaan furaash bay ku qabanayaan karbiid bay qaadayaan furaash bay ku qabanayaan daah bay ku qabanayaan saasii sababta ku dhalanaysa ama gabadhaabay sodhoso uusi yar meel sii dhigo intay daaqada furto ay uusigi yaraa dhigto gurigii ayuu daah leedhu qaadaysaa babinaysa daahiina muxuu qabsanayaa dabkii uusiga dul yaallay kaba soo qaad bisad baa soo booday dabkiibay jiidhay jiirbaa cararay dabkiibuu jiidhay marka dabku waa laga maarmaanka noloshaa bilaaadankan saddexda shay ka maarmin ayuu dabkuna saddexdaa shay ka maarmin dabkuna iskama dhasho ilaa uu inagii naga dhasho khalad inagii naga yimiduu ka dhasho haddaad ka ilaaliso khaladaadka uu ka imanayo dabku u dhalanayaa ma jiro marka caawa intay maqlaysaa iyo intay sii gaadhsiinaysaba waxaan jeclaan lahaa khaladaadka dabka inaynu ka ilaalino kana digtoonaano hadday noqoto roobowga alxamdulilahi rabbilcaalamiin roob maahayno ilaahay bayn ka baryaynaa ka wada ducaysanaa inuu roob dhaco haddana nimco walba nusqaanteed leh nimco wali ilaahayna siiyaba nusqaan bay leeday waad arkaysaan xadhkahiini dhulkay daadsan yihiin gurigaaga way daadsan yihiin roobado bado baa dhaca markay roob ama masiiba ay timaado waxaa deg deg u weydiisan kartaa ciidanka gurmadka dibdamiska qaranka oo mar walba kuu heegana ama kuu soo wici doona waxay kuu qaban karaanna kuu qaban karaan markuu dabku dhoosho dad baa waxay kala bakhaylaan kabaha yare ay xidhayiin oo kaba la-aan kaga taga marka u yartay waa markii quraarada ama ay musbaarkumudo taytana ka qaado isagoo aan laydhkii iyo elektrigiiba kusoo gaadhin iminkana waxaa laga yaabaa inuu highway kusoo go-o biyihii iyo daadkii maraya oo waddooyinkeeni baa dooxya noqonaya xoolaha iyaguna ku dhacaya ama xayawaanku
تين لي لالي لا تري يلو باهين حيوانه السوليه كده عيا ده بعض كسر صار كرسين تاع عيد كتدوس خرنا كوي هذا مركا يقلبتوا كسر صارنا وحيابا أنت كقولة تاني لنا وحكم إذا كو كرجي واحد قبتي واسد أحد الشيء عن كو صار شيء جاي كرجي لقو بتبعديني هدي كرجي أكاد كو عرقتاي نور لدعي أما هو قبتي وادار كيسه وحكم كقولة تاني لنا الباب كسيحته إنه بنا ما حني سمينا إنه قو بتبعدينا تشينجات فر كان كلا فر شن قفا صويا عياشن تشينجات بلا كلا بحيا شينجات يرى بهيسا وحكى سوغلين تاسو هواء تبكي يرى امشي يالي وهيلي هواء وكفضه وكرين تسكالكو كابسو وحلقا بيني تدوينو نغرات عمانين عملين نكي كرغلس ولحشالو فرانيو وانا نغلين وارواني مني انك كوبت بدينينا انك جدا هوكلين انك اختار تو بدينينا كدا كرين عالفرايسو سوو هو هايستا هنا فرين كان هايستيكو لكن بتبعد ايا نغا نغا تاي واي هودا وكفر واحد خطرو تاي دبكاس انو ادغو بتبعديني دب كولا سوكو بدنا اذا ما ديت كلا واحد يقال دب غرشه خير دغال مركه دبكو هو هلو كوغو سو بودو د عسكري دمه ديبيسو دب باد كو سو باخيسا مركه واحد تدوينا كولا تلينينا اني هودا كخيرا هلكا بنان هداد كاري كاريسو كخيد اسغا اسبقتيناي udmanaya bartaas bal hadii hawada oksijiinta laga xiro ka hor ma noolaanaysa dadabkuna waa sida hawada ka xiro hawada hafurin oo guriga shanta jeegado kala boodo iyo la kala boodo ee haladaayo halka hawada ka kala soo xad anu waxaan qabaa inuu halka ku baqtiinay waana tijaabinay waana halkeeda sidoo kale waxaan kula talinayaa inuu qof fulboort gurigiisa iska jeegareeyo leedka soo galay qof loo maqlayaaba gurigiisa wax yar bay ku qaadan kareysa intu karti u dadaali karayo ha jeegareeyo hadka yarar ba ku gali karta jeegareynta leerku ma aha tii soo gali soo qura jeegareynta leerku way farbadanaysa awodan ba TV daawanaya ina ka yari oo remote ka qoro ka baqtiinaya guriga remote ka laga baqtiyay leerku taagay haddu dabku isbedelo shoor buu sababi kara waxa dhici kareysa waxay uu koodanaya seef ama electric ama dibdib isku markaa guriga baqtiinayso marka dhameysato aabo guriga switch off dhe leedka soo galiyo baqtiiso markaas seef taas ay xan kareysa sababtoo ah gurigan talaagad baxaysa ayaydu qarax sameyn kareysa oofin baxaya wax sameyn karaya fish tab qayb sabaxayso mobilku kugu jiro badana cilad bay naqaan mobilka biriya isticmaashide caaw kaga seexo waxaad ogaatay inaad khatar gurigi kaga seexato adigu xumaa tirsan laakiin khatar adiga kugu soo socota ayad gurigi kaga seexato yara subdo saacad inta soo jeegto dabayso laakiin mobilka dabka galisay ee fish to shidantay ee dabku shiday khatar buu ku yahay gurigaaga wax walba sabab kara oo kulaal kara daw in fresh kan iyo fadhigan la dul saaray oo ku dhalaalaya caaga markaas uu gurigiisa uu gurigis qabsanayo waxa dadka dilana ma aha dab qiiq baa dadka dilana adigu ogeyn oo gurigan kale ku jira ayuu qiiq ku dilaya qolka uu dambeeyay ka soo bilaamay dabki ayaa qiiqis ku dilaya dabku goortu ku soo gaaray ku dilaawa goob ta gurigis ku shafeelo baabaay laakiin nafqabto baa ku dilaya istaagina iska daa marka aad aragto guriga ay go'd ka baxayso ay istaagin gurgurid kaga baxay waayo imka hadda la tirir qaada shido dabku kor buu ka baxaa dab walaan shidayna kor buu baxaa qiiqisna kor buu baxaa wax laga yaaba gurguridka inaad hoosta hawo caadi ah nadiif aad ka hesho waayo hoostan host ka soo galeysa hurinaysa kor buu qabanaya korki marka qiiqi waad istaagtay waadiga wareereey dhacay laakiin gurigaaga dahab walba ka gashay albaabka waad garanaysaa gurgurid kaga baxa adigoon waxba qabinno seefad kaga baxaysa marka taladaan wadna wax weeyaan in guriga marka la wada galayo dabkiisa la wada baqtiyo oo aan dab lagu helayn in guriga intaad kari karayso aad dabka soo galiyay xarkaha kugu jira iska jeegareyso in islaamiyiin xarka qaadi kara dabka u baahantay inayiin yeenaan ahayn in qaar googo meel ka googayeen yeenaan ahayn waayo badana gurigaaga waxaan ila qolan shirkada leer gurigaaga waxa gudis ka imaada adiga ah
markaad ma daama khasaari yelanayso ta iska ilaali adigu iyo gurigaagi gudiyo ku soo galay iska ilaali in meel gaara ay hooyadu dhigto dabka ay wax ku karsato in hooyadu ay meel gaara dhigato dabka wax ku karsato sida uu sigo kale ama dabko kale kaje gaara ay u samaysato oo aanay arag in caruurta laga ilaaliyo dabka ama leetarada badana hooyada waxaa kula talin lahaa haddii ku ogtay ninkeedu inuu sigaar qabo aabbaha caruurta inuu sigaar cabo inay habeen walba guriga hortiisa istaagto adraleterkaasi ay timiyey ka tuurto waayo wuxuu noqday khatar 80% dababkan baktiino ay caruurta ku sababto gurigii waad baadhaysaa ilmi yaraa inankii kalaa kuu sheegay hooyadu maba ogada kii yaraa kalaa koodhay walaalaa leeter ku qabtay halka in leetarada ay ka ilaaliyaan in uu sigan isagu sababaya iyadu wax wanaajib isleeda wax xumays ma leh dayaani aabayaashu markiin uusi hadal odhano aanay de reerka uusigaba ka tuurinay wax wanaajiunba isleeda wax xumays ma leh in uusigana meel gaara ay ka dhigto oo laga ilaaliyo meelaha daayadu yaallo weliba laga ilaaliyo in marka gurigaad ka tegayso leedhkoodha iska sii afkarayso haddii gurigaad ka baxayso oo gurigu cidlayay way badanta inta guriga cidla iyagoo xidhan gubtay aad bay noogu fara badanta laakiinse maxaa keenaya gubashadii tvgii baa shidnaa fishtii baa shidnayd dabqaybisadii baa shidnayd waxyaabahan elektrigii gudihii ku jiro dhan baa shidan markaa qofkii wuxuu qaadan waayey gurigaagana uu qufulaayey yaa gubay guriga hadduu qufulaa sodiga khatar oo dhan kaga tegay guriga hadduu qufulaa khatar oo dhan maan kaga tagnay in khatartaas oo dhan aan soo dhamayno in imaka waxaa jirta somkaasta dadku somkaasta waa wax la kontrooli karo waa ony off haddii hooyadu intay wax ku karaysa ay baktiiso dee seef u haanaya waxaan kula talinaa hooyooyinka somkaasta isticmaala in markay wax ku kariyaan ay baktiiyaan waayo haddii iyadu ay baktiiso wax soo geli kara qof kale oo iyadiyo furan dab shidi kara khatarna keysan kara marka alxamdulilah rabbil caalamiin sheekha waan da waqtigii baan ka wada qaatee sheekha kale ayna sugaya diinteena ina inoo sheegisa badbaado oo dhan waxaanoo badbaadiyay diinteenii ku jirta waxaan aad kula soo talinayaa ama dadweynuhu inay horti marka koowaad haddii dab ay arkaan aanay sodha iyagu baktiiye markaysaa u arkaan wixii dad ku jirana ka saaraan markabana inay siro qaraacaani gurigoodka noo soo sameeyaan aniguna si xooga ayaan kugu soo soconaynaa askariga iyo darawalka intii markaba kusoo boodeen 100 isbiid ku soo socday ee waddadaad arkayso kusoo jibay ee inuu ku baktiiyo ku soo cararay haddana shiidka horgeema ahaday marka imika alxamdulilah taa shiidka aada baan uga ladano dadka waxbay soo fahmayaan dadkuna aada iyo aada bay alxamdulilah noo soo dhaweeyaan marka taasumkaastana waa kaga baxaya tan kalena waxa kaga baxaya balnaynay siro in la xafido qof waliba gurigiisa xitaa hadduu kari karayo meel yar albaabka nini siro ku qoro waayo sababtoo ah dadka aan garanayna aanu isagu gaadhsiin ayaa arkaya wabilaahi towfiiq aad baad mahadsantahay.